maxkamadda ciidamada qalabka sadexda dowladda Soomaaliya ayaa maanta xukun dil ah waxa ay ku fulisay nin horey qarax kaga geystay degmada Waagbari ee gobolka Banaadir, waxaana la sheegay in goobta xukunka dilka lagu fulinayay ruuxaasi ka tirsanaa Al-Shabaab ay ku sugnaayeen saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya, waxaana goobta sidoo kale gaaray boqolaal ka tirsan shacabka ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, kuwa u daawasho tagay qaab markay ahayd 2/2 2017 waxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo heystay Shabaab Cabdulqaadir Cabdi Xasan 40 jir ah ina Xaliima Cali Yarow ku dhashay Shabeellada Hoose, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in uu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab, kuna qornaa ismiidaamin lana soo qabtay 26/11/2016 isagoo wada gaari caasi ah oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa, ujeedkiisuna ahaa inuu isku qarxiyo dadka shacabka ah ee ku ganacsado suuqa beerta ee degmada Waabiri, kadibna ay qabteen ciidanka amniga, sidaasna uu ku qarxay gaarigii uu waday oo ay ku geeriyoodeen 30 qofood oo shacab ah, 43 kalena ay ku dhaawacmeen. Taariikhdu markay ahayd 12/3/2017 dembiile ismiidaamiye Shabaab Cabdulqaadir Cabdi Xasan waxay maxkamadda ciidamada qalabka sida ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii shacabkii ku geeriyooday suuqa beerta ee degmada Waabiri 26/11/2016 maanta oo ay taariikhdu tahay 18/5/2017 waxaa lagu fuliyay xukun sanaha xukunkii dilka toogashada ahaa.